madaxweynaha dowladdaasi goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xiran maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Dane ayaa waxaa lagu sheegay in 294 maxaabiis madaxweynuhu uu fidiyey cafis, kuwaas oo ku eedaysnaa dambiyo fudud. Sidoo kalena wararka ayaa waxaa lagu sheegayaa in ujeedkoodu ay tahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka safmarka ee coronavirus. Puntland ayaa dhinacyada kalena sheegtay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha kaydka ee oksijiinta si loo helo oksijiin ku filan deegaamadaasi. Toddobaadadii u dambeeyay, Puntland ayaa waxay waday dadaallo ay kaga hortagayso cudurka safmarka ee coronavirus iyadoo soo saartay go'aan looga hortagayo xanuunkaasi. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga xaqiijiyey 50 kiis ee cudurka safmarka ee coronavirus, iyagoo lagu karantimeynayo magaaladaasi Muqdisho. Waa Xamse Axmed Saleban, Xamse Dabaare, Telefishinka Caalamiga ee Star TV.